السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقيمة بدن كلن تونا سن كنا سر دوا برنامج كان الله يفتحنا سلا أبدي دو كسوق على نشي كوين كحساب بدن السوق جرب كجيران فضلا دا ودا دي هاتي صاحي من هو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك الشاري كومنت كامرنا وحامر كواتك بالله بنا دا وديا شقيمة بدن ورسمي سيمون إنساق ومعاني كوادي كوحد انتر ميلان ودن بنتي سر اسمي الله ورد واقع معاني كان ترياني غوحون الله وريقي مسؤولي دا كوحد نير أزوري أسيقو لقار لبسان كونتركتي وحون غلبوسكي وبني أنتوني كوينتي معاني كان دان يرد دا ودا عشقا مدوحا قرب تاقا مامولك انتر ميلان waxaa loo qanacsanayay falsafada dabcan kooxda Lazio ku soo hoggaaminaya 5 sano ugu dambeeyay inuu dabcan kooxda Inter Milan ku dabaqi karo Simone Inzaghi da wadaashka badan waxaa laga rabaa shaqo xoogan ee horta loo ku aadan kooxda Inter Milan inuu ku celiyo goolaha u bilaawday sababtoo ah xilcaladki dhawaan soo ildaada kooxda Inter Milan waxay ku guuleysteen isku wadaata oo ugu dambeeyay 17 sano ka hor sida dartay macaanikan wuxuu qaatay mas'uuliyad adag oo ku aadan kooxda Inter Milan awooddeeda hoos inaysan u dhicin xilcaladka isku bilaaban doona haduu Alla idmo 2022 Simone Inzaghi 5 sano kooxda Lazio joogay Sevilla waxaa ku jirtay kooxdan ku soo celiyay UEFA Champions League group stage kii soo kaana xil caalad kor waxaana kooxda Lazio ugu dambeysay xil caaladka 2007-2008 taas oo dabcan guul weyn u ah macaanikan dhalinyarada kooxda Lazio oo budgetka lagu shaqeynaa miisaaniyada lagu shaqeynaa ciyaartooda jooga maskaxda dhexdhexaadiin inuu Champions League kana kooxdan muddo dheer kor ugu dambeysay sidoo kale Simone Inzaghi kooxda Lazio wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Italian Cup ama Coppa Italia sanadkii 2019 sidoo kale wuxuu u qaaday laba jeer Super Cup Italianiga u qaasay dartay 5 sano kooxda Lazio jooga macaanikan shaqo fiican u qabtay balse hadda 4 jirkan wuxuu la wareegay Inter Milan waxaan laga rabaa kooxdan guulo dheeraad inuu gaarsiiyo Inter Milan daawadaashka madax qoraalka rasmiga ee soo dhigan baraha bulshada waxay ku dhahayaan sida haatan diiwaan gashan FC Internazionale de Milano waxay soo dhaweeyneysaa macaan Simone Inzaghi oo noqday macaan kuwaad ee kooxda tobanahan talyaani wuxuu saxay 2 sano contract ah oo uu la gaaray kooxda Nerazzurri saddexda Inter Milan waxay dhahayaan welcome Simone Inzaghi annagana waxaan leenahay soo kale soo dhawaa Simone Inzaghi waxaan u rajeynayaa nasiib wacan in kooxda Nerazzurri guulo dheeraad u gaarsiiyo naca kala daawadaashka qiimaha badan sheekooyinka officialka soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Barcelona waxay si rasmi ah u dhawaaqday masuulka lagu magacaabo Jordi Gruyff inuu noqday madaxa qorshaha fog ee kooxda Barcelona hagi doono waxa loo dhiibay qorshaha istaraatiijiga fog ayuu dabcan hagi doonaa Jordi Gruyff wuxuu noqon doonaa gacanta midiga koowaad ee madaxweyne Joan Laporta adeegsan doono Jordi Gruyff waxa lagu wadaa shaqada kooxda Barcelona la wareegay laga bilaabo kooda bisha Agosto waxay ka dhigantay masuulka Hollandeeska dib wuxuu ugu soo laabanaa kooxda Barcelona asigoo dabcan ka tirsanaa kooxda koowaad ee Barcelona intii u dhaxay sanadkii 1993 ilaa 1996 muddadaasna wuxuu ciyaaray in ka badan 10 kulan kadibna wuxuu ka aaday kooxda Manchester United xilligiisa English Premier League dhaawacaya wareeriyay ninka lagu magacaabo Jordi Gruyff kadib La Liga Spain ku soo laabtay kooxda Deportivo Alaves waqti fiican ku qaatay marka Jordi Gruyff waxa aabo la jandiga ku weynaa kooxda Barcelona oo u soo ciyaaray macallin uu noqday Young Gruyff haddana masuulkan wuxuu u soo laabtay kooxda Barcelona shaqo qurux badan uu ka qabto daawadayaasha qiimaha badan Gruyff waxa lagu tixgelinayaa shaqooyin kala duwan uu qabtay hadda wuxuu ahaa tababaraha kooxda lagu magacaabo Shenzhen ee dhankaasi jeeyna ka dhisan 6 December 2020 la wareegay ilaa iminka uu hoggaaminayo lacag fiican meesha uu ku heystay laakiin sababtu kaga soo tagay waxay tahay ninkan madaxweyne Joan Laporta wuxuu ka ballan qaaday hadii uu doorashada ku guuleysto inuu kooxda keeni doono waa nin aad iyo aad ugu fiican dhanka agaasinka la talinta dabcan markay noqoto dhaqaalaha iyo sharciyada sidaa darteed waxa la markay madaxweyne Laporta wuxuu qaaday tallaabada koowaad oo aasaaska kooxda Barcelona ku dhisay marba hadii dabcan Jordi Gruyff oo gacanta ku soo dhigay oo aad iyo aad lagu yaqaano dhanka maamulka managementiga inuu dabcan kooxaha ka hagaajiyo sidaa darteed markuu xalay Barcelona waqti u baahnaayeen ayay dabcan Gruyff soo cishteen xilliga dabcan ciyaarahan wuxuu iska dhaxdhaxaaday laakiin hadduu xalay wuxuu kooxda Barcelona ku soo laabtay asigoo aad lagu tixgeliyo shaqada dhanka managementiga iyo hagista dhaqaalaha iyo sharciyada sidoo kale tan waa tababare laakiin shaqadaas laga maro dhanka tababarka ee hadda shaqo kale loo keenay ku aadan dhanka maamulka inuu hagaajiyo waana 47 jir waxaan leenahay nasiib wacan Jordi Gruyff inuu ku soo laabtay kooxda Barcelona waqti adag xilli ay kooxdan ku jirto lagu leeyahay ku dhawaad 1 bilyan oo euro dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale yurub aan soo qaadan karno xitaa ninkii Hector Bellerin ah ugu dambeynta wuxuu heli doonaa koox badbaadiso maadaama ciyaareenkan uu sheegay kooxda Arsenal isaga tagayo qandaraaskiisa 12 broadcast tahay haatan waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid ayaa qaadanaysa sida shabakada caanka ee marka ay daabaceyso waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo euro asigoo gali doona booska uu baneenay ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo English Premier League ku soo laabanaya wuxuuna ku biiraa kooxda Manchester United oo 30 milyan oo euro ku qaadanayso ciyaareenka lagu magacaabo Hector Bellerin wuxuu diyaar u yahay koox shaqeynta macaanka lagu magacaabo Simone kala tan ciyaarankan waxa kalsooni balaaran lagu qabanayo buuxin kara baahida ka jirto dhanka garabka midiga Atletico Madrid waxaan wada ogeyn xilcaaradkii dhawaan soo ilaaday Kieran Trippier mar ayuu ka ganaxnaa kooxda Atletico Madrid 2 bilood muddadaas waxaa dhacday Marcos Llorente iyo Yann Gerrsk ayaa dabcan garabka midiga ka ciyaarayeen laakiin hadduu xalay macna Diego Simeone wuxuu gacanta ku soo dhigay Hector Bellerin oo dabcan kooxda dhanka garabka midiga ka caawin doona wuxuuna galayaa booska banana Kieran Trippier oo lagu wada kooxda Manchester United inuu ku biiro dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno xaqiiqda maanta ee waana u kulkul waxa qaybka CR7 ama Cristiano Ronaldo waxa la sheegay
مستقبل كيس عيارد إنه حالين دون إنتو صعد كوب كقرم يورب وحونا دبعا كوبير يا باريس سان جيرمان سدهات الشبكة عن كل كوي بقى دابع عيس باريس سان جيرمان لا بقى أي عاون اسمد كوا دو حتى وكوه أو دون قالها سي أر سون وبهين بحشان مشاركة سنة كستو دون باريس سان جيرمان وبحين كران مد لا بعد رونالدو حال الشو هو أدي هذا في سنة دقن كي نورش مقالة باريس صدق كلا فرنج اللي يقول هو أركا هريال كديمان إنه كعيار سي ودبعا هريال كاس وجولستو مركو حال سي أر سون حقاً كم مصر لعبنا دون كوه يوفنتوس وحين أبدًا تأنو كبير دون كوه باريس سان جيرمان تاب بدل كذا يوفنتوس وحال الشيء معلن كوه مكس ألجري وهو كذا البند دون باريس سان جيرمان إنه كسور جانيكل هو مع ماوري إيكاردي تحسن عرسكم أنا قن دون مسؤولين تباريس سان جيرمان مربع دي إيه هلايان سي أر سون إن كستر رونالدو سن الحجري هذا ندا وداش قن كان هم إيك عيارين قرمة ذك بحروة مرك لعب رقعة حل عرض كده وان صو إلا ذي صدنا اللي حقول الشبق إنه جارسي دمان ترتمد كلا دون صدق كلا نحكو جول سكور اللي أنت إيطاليا سر هذا صدق كلا كوه دي فنسو حكول جول استلا بكوب أو كلا هاين سوبر كاب كتلياني يكوب إيطاليا لكن حل عرض كده وان صو إلا سن يجيب كل هانو سي أر سون وصو إلا ذي ما دام يفنس كلا أنت أفراد كل ما استن صدق كلا جواب جامن سنك حل هرا لجرا مرك رونالد سبدل نادي الدنيا مرك إنه حال الشيء لان كاس يدمع فرنج اللي جون أيو أدي دونا سد الشبكة دعان كلا كويب إدابع عصو ina akala daawada yaasha qiimaha badan ninkii Christian Benteke wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Crystal Palace laba sano contract uu haatan qalin ku duuga Benteke oo soddon jir ah qandaraaska kula jira kooxda Palace wuxuu ku ekaa dhamaadka bishan ama soddonka bishan June wuxuuna kooxda Crystal Palace ku soo biiray sanadii 2016 markaasoo lacag score kaga soo qaateen kooxda Liverpool Benteke xil ciyaareedkii dhawaan soo ilaa si wanaagsan ugu dhamaaday maadaama uu gaar xisaabta 2 gool ama 10 gool English Premier League ka dhaliyay sidoo kale markii la fiiriyo wadarta guud 143 kulan oo ciyaaray weeraryahankan kooxda Palace wuxuu ku dhaliyay 33 gool ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan مستقبل كيس عيارد إن الحالية شنت السنة قدام بس كوه بالاس وكسوقنا وقت في عنق قاتي حدا نوح ورجينا لوصل لسي جوج دانو إنه وح وين كعاون دانو كوه كريستال بالاس هات وام عن الآن لبعد ذلك له استنوا حتى كل واحد لبي إتمن عيارتوي أيام عن قندراس كقدر ما نصدم كبشان جون وهاي كده جنت مرك كلام بر عيارتوي ده كوه كوه كريستال بالاس سبلاش هيك قتري كلام لكن هات مرك اللي في كوه عند ذلك للدوان ودان وحين ربان كوه نوع اللي عيارتوي ده كمدهين جاري كاهل باتريك فان أنهالتي جيفر الشلاب أندي توزن يحدق كلام قندراس كده ما ذي مرك بنتي ka bilaabay waxa la rajaynaya xidigaha kan la contract usbuuna sayx doonan si kooxdan xil ciyaareedkooda u badbaado inaa kala aan soo qaadana sheekooyin kala haatan in muqdisho xaqiiqke ninkii Jordi Alba wuxuu ka hadlay markii uu wareys mustaqbalkiisa ciyaareed kadib markii warbaahinta Spanish ka hadban hadal hayeen tan iyo markuu xil ciyaareedkan soo ildaad inuu ku jiro ama lagu daray liiska ciyaartooda la fasaxayo Alba wuxuu sheegay daawadaash qabada kaliya hamigiisa inuu garoon Camry waayay ciyaareedna ku dhameesto xil uu wareysina TV ga lagu magaca TVE wuxuu sheegay dabcan kaliya hal ujeeddo inuu leeyahay ujeeddadaasna ay tahay waayay ciyaareedka kooxda Barcelona ku dhameesto Alba wuxuulay dabcan halkan waxaan ku soo gaaray guulada dahabiga soo kalna way jirtaa marar kala duwan oo aan niyad jab la kulan laakiin wuxuu leeyahay kama tagi doona kooxda Barcelona hamiga uu weyn wuxuu yeeyay ciyaar halkan aan ku dhameystay marka Alba gabi ahaanba maashu wuxuu ka saaray kooxda Barcelona inuu isaga tagay inaa kala daawadayaasha qiimaha badan qodobada kana soo qaadan karno waxa qayb ka ah shabakada caanka Marco Xidamaysa daafaca Faransiiska uu ciyaaray kooxda Sevilla Julius Conde haatan waxa ku soo hoomeen qaar ka mid ah kooxaha Yurub oo awood badan daafaca Sevilla wuxuu dul dhigay 80 milyan oo euro waxaana dabagal gaar ah ku hayaan kooxaha Real Madrid Barcelona Chelsea Arsenal iyo Manchester United saadirtay kooxda Sevilla culays badan ma saarno agaasiin manju wuxuu sheegay Julius Conde inuu kooxda qandaraas dheer kula jiro hadii uu baxayna dabcan kooxdii doonays inay qaadato 80 milyan oo euro ee bixina samarka Sevilla waxa la leeyahay daawadaash qabada kan wuxuu u noqon doonaa ciyaarahaanka dabcan xagaagan suuq yar lacag badan ka sameyn doonaan naadiga qaadanaysan waxa laga rabaa 80 milyan oo euro sida haatan shabakada marka ee daabacaskan waa daafac dhexe oo waqtigiisa ugu fiican ku jiro inaa kala qodobada kala soo qaadan karno waxa qaybkii daawadaash qabada macalin kooxda Arsenal ninka lagu magacaa Michael Arteta wuxuu sheegay Arsenal waa cusub inuu dilaaci doono sababtoo ciyaartoyda ay ka mid yihiin David Luiz kooxda uu isaga tagay sidoo kale William wuxuu dalbaday in la iska fasaxo garna Shaqi Hector Bellerin waa la iibinaya waxay ka dhigantay marka daawadaash qabada 4 ciyaartoy oo kooxda kuwa si joogta ugu ciyaar jireen boosaska ay banayaan ayaa laga rabaa Arteta inuu xaliyo sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso Arteta maamulka wuxuu ka dalbaday Martin Odegaard iyo Shiks amaada joogta in laga dhigo in akala daanisa Belos Arsenal uu ka tagay waxay ka dhigantay marka macallinkan culays xogana saaran marka kuwaad wuxuu dalbanaa Raheem Sterling in loo soo gacan galiyo sidoo kale wuxuu doonayaa ciyaaranka lagu magacaabo Emiliano Bundia oo u ciyaara kooxda Norwich sidoo kale marka la fiiriyo wuxuu doonayaa daawadaash qabada daafaca lagu magacaabo Topsoba oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen waxa la leeyahay ciyaartoyda Arteta uu doonayaa markii lacag ahaan la isku daro keenistood waxay u baahan tahay 200 milyan oo pound ee ka badan taasna ma awooda maamulka Arsenal marka waxa la leeyahay Arteta iyo maamulka Arsenal waa inay wada fariistaan si degdeg ah oo ay dabcan meel isku dhigaan macallinkan baahiyaha uu qabo iyo lacagta la heli karo markaas oo dabcan la sameyn karo qorsheyaal kala duwan ku aadan balan A iyo balan B laakiin haddii waxa la leeyahay Arteta iyo mas'uuliyiinta Arsenal marnaba isla ma jaan qaadi karaan macallinkan waxa la miisaaniyad ugu badan ee Arsenal ugu tala galeen waa 100 milyan oo pound ku jirta qaar ka mid ciyaartoyda kooxda iska iibiyo asigana wuxuu doonayaa ciyaartoy ku fadhiyaan 200 milyan oo pound ee ka badan in kooxda loo keeno marka shabakada damir waxa la leeyahay maamulka Arsenal Arteta iska mawra
hayaan waxay u baahan markood inay wada fariistaan runta isku sheego wixii la awado macallinka loo sameeyay ka hor inta san waqtiga ka dhamaan marka aragtidiina ka dhibta Arsenal xidiga farabadan way ka tagayaan macallinkan ciyaartoodu farta ku fiiq lacag farabadan ku fadhiyaan maamulkan lacagtaas uma hayaan bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sports ka xisaab badan waxaan soo qaadan karnaa tartanka lagu magacaabo UEFA Super Cup oo sanadkan 2022 la ciyaarana bisha Agosto waxa dabcan score iman doona kooxda Chelsea oo qaadan tartanka UEFA Champions League in naadiga falriil ku guuleysatay kan loo yaqaan UEFA Europa League haatan UEFA mahirir kubada cagtiira waxay sala smeeshaa ka qaadan Super Cup-ka labadan kooxda dhaxdhigay in la ciyaar doono 12ka bisha Agosto soo kalna waxa lagu ciyaar doona magaalada loo yaqaan Belfast ee caasimadda waqooyiga Ireland daawadayaasha qiimaha badan kulankan waxa la jeedin inuu noqon doono mid aad iyo aad u xiiso badan soo kale tan UEFA waxay kalsooni ballaaran ku qabaan in dabcan ciyaartan dhici doonto 12ka bisha Agosto Belfast lagu ciyaaray taageerayaasha Chelsea falriil inay noqon doonaan kuwa garoonka 100% soo buuxdhaafin doona maadaama la rajaynayo Agosto markii la gaaro in COVID-19 lagu guuleysan doono oo nolosha caadi ay ku soo laaban doonto in akala markii aan fartanka la yaqaan FA Community Shield oo dabcan xilli ciyaareed kasta bilaawga gudaha Ingiriiska la ciyaaray garoonka Wembley lagu ciyaaray koobkan asigana waxa la eelaamay 7 bisha Agosto in score iman doonaan Man City English Premier League qaaday iyo Leicester ku guuleystay FA Cup sida uu dhaqanka ee daawadayaasha qaban badan markasta waxa la ciyaaray FA Community Shield 7 koor intuu san bilaawin English Premier League waxay ka dhigantay markaa 7 Agosto la ciyaaray FA Community Shield xilli ciyaareed cusub 2022-2023 ee Premier League wuxuu bilaaban doonaa 14 bisha Agosto Manchester City English Premier League ku guuleysan soo kan 12 waxay ka sareen kooxda Manchester United oo kaalinta labaad gashay halka Leicester FA Cup ka qaadeen kadib markii finalkii hal gool ibra ka qaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea sadarta labadan kooxood ayaa si rasmi ah u ciyaar doona hadduu Alle idmo 7 bisha Agosto tartanka loo yaqaan FA Community Shield gudahaana barnaamijkan live transfer update ku soo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo hal iyo laba qodobada kale sports intaas aan ku soo ilaynana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.